السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله وديال كسر وذا برنامجك نرشد اليردا سوماليد مجالبا كابتن برنامجك تربط كم حين كجيم أنا يا استوديو تلفزيون مقرنك وكل يا مجالبا كابتن وحنا كوي جدنا نرشد اليردا سوماليد يكون المجالبا كابتن قرانا إن حافظ السومالي كبرنا بيافل يو دكانا ذكري وسي ماذا إن برنامجك تربط كم حين جلت قب جلدونا محمد عمر حسن محمد إرشاد وكم إذا دانيال الصومالي ده وحكى برتاه ده كان صد أفريكا سدوا كره وحاجة لقب قال الدورة محمد يوسف محمد ويلس كم قادر وصلنا كم إذا دانيال الصومالي ده كنا لما قالوا كابتن وحنا سدوا كره إن برانس كا قال قب قال الدورة نور الدين شيخ حسين وكم إذا عرضي ده الصومالي ده وحكى برتاه جامعة University of Cape University of Western Cape أن مركورة كسر وهذا أن برامجك نلاش دانيال هذا تطبعت كان أن نسيبه يلنا أن كتبت منه أن استوديو تلفزيون خارج كم قال هذا كابتن. دون وأسكا إن واحد نور بحساب إن نلاش دانيال الصومالي ده يكون وضد كان سود أفريقيا إن لبض النعبة. أنت أنا برنامج كأوجل إنه حان رضا هنا هل كان وقت تعسي الشيخ وينا عالم كها معروف كها كده أنت يدك الصوماليات ما أنت شلي تهد جريد إن حتى أنت لهذا نلاش وشيء الود لي وضد كالصومالية قبل كم ده مجال الجروي شيخ عبد القادر نور فرح شيخ الله أنه حريست أيام لا يهيج عنك حقدرنا يادي شيء. إن قرشو دني يرضى الصوماليات قيب بضن بي وضن كان أجوان قيب وحبي برتان سيدا هدا دني يرضى دين عيقا فردو قيب انتي وحبر شادي بلابين بي جوجيين درو فجر عوغوت قيب وي حماشان ووحي كحماشان قدو همقال هدا قيب نوحي كحماشان ميلها لكيش مدى او انت بضن اي دببكا كداعان دني يرضو وي كلا إن معنى دوان تهي قيب وعاجر توعان الحتا شقينين وحنا أنا مبرنين نلاشوا ذي حتى عايز بده شيء أو وضن كان مندوريو يدروجو يقعد على وحياله إن أد وضن كان نجح حتى جديس عن وحبا كقبل نروح عدو استعماله مركا إن ويكل الدوين ولا لو دد أدو في عنا ولا جهلا دد أد إن قولي تنا ولا جهلا دد إحنا هذا ولا جهلا لكن إن شاء الله هو برنامج كأن هذا كجهد من قيبته وحبر الشدة هي قيبته جناح سطو لابد وبا ويجيران قيبته وحبر الشدة أنا ويجيرتا أو حي وحبي برتان ولا لها إلا فريق دينا عاد إن شاء الله أحب رشاد دوري جندون تا قيبتا إن قيبتا جنع ستة وعما شقي ستنا ويجران دلني رف الفرعون وشقي ستة عقب ذا فرب بدن أو قرش وسوري استاجنا ويجران وانت إن أقبل ما ستة إن محمد رشاد طبعا راح تكون تعلم إن بدأ جوب تدل كان إن هذا ما بحس كرتا إن عقب ذا دلني هذا لكم ما لو كله إن نسيج تاع عقب ذا ما رتا لناس يكلكم ما نورش وده كان زلمة كان بسم الله الرحمن الرحيم مركا ورا كم عصنت ولا القرشة سيد ولا الكيشة جاي رمانتي وحن تعسينا ومضى الصوماليات وحن كي تعسينا جريدي نحت أنت اللي هذا كنت مت الشيخ عبد القادر نور فرح ولوجود اللي مقالة جروي إلى هون حرسته هذا نوصل على تسؤال هذا رمانتي دنيا رضا وضن كان آذي dalin ta Soomaaliyeed wadankan aad ay u soo galeen oo Soomaalida wadankan soo gashay waxyaabaha dadku ugu badan waxay ahaayeen dhalinyarada 75% ama 85% aan dhigi kara dalinta wadankan Soomaaliyeed u soo barbaxday ama u soo qaxday level badan ay runtii dhalinyarada wadankan ay ku nool yihiin qaarna waxbay bartaan oo ayagoo shaqeystay wax bartaan qaarna ayagoonan yaani arday toos yihiin qaarna location midii ku jiraan oo ganacsi iyo noloshoodi wax ka sameynayaan oo lifekooda si u bedeli lahaayeen dadkii kasoo tageen waxaan kala qaadayaa laba qaybood qaarna wax bay bartaan oo ayagoo shaqeysay wax bartaan qaabna waa ganacsadaan oo dad ganacsata waayo qaarna hadda waa noloshiba ka dhaceen oo waa dad laakiin labo iyo saddex la dhigi karo waa wax oo hadda saas u weyn ma ahan oo dadka nolosha ka dhacay waa
سفي عن رنا أنتي عقبات بدن على نيارة الصومالي مركب ودن كان إمادان لكل ما تصالحان قف كمركو الصومالي كسب بحو وحللية صد أفريقيا العجا تالو صد أفريقيا العجا الله قسم يا صد أفريقيا أصيغ يعني العجا الله قسم يا كوكو فلنتو صد أفريقيا إمانا وصوبة صد أفريقيا مركو إمادو قف كيلو قد ما يقانو دقن كي ودن كا وحكة ما يقانو مركز سومالي دي مش الجوكتين وحوى ضد أي جلفتي جود وحبا أن دامين واسية مركز قفك وحوى على جاي وقف لوكيشن جنا عسو كله إنه كسر دجو نينك وحوى مجال هذا كمان وراكرو لوكيشن كي وهذا لوكيشن كمركو هذا قفك لوكيشن كله قد ما يقانو جنا عسو وحكة ما يقانو علاوته للدق للجدا وحكة ما يقانو رونا هانتي عقبات حنا سومالي لوكيشن دنك الشقة كيسته أو أد أفر بدنا لسوق كوبي كرين الحمد لله استغفر الله يمرك هراي شيغان او وحن تاسي ادريا بشده الصوماليه كريدي كنت مدي الشيخ عبد القادر النور فرح أو اللي بدلي مقالة قروي الشيخ وكم ده هاعل مدى يطير كا أي مدى صومالية كنت عين تهاي مدى بدل الدين تكسود احترين تون ولا بق الشيخ وحكم ده ضد كي دين تا المصحوة الإسلامية كسوق أي قاطي ما لبدل نهر مرجرسي لا يون حريستان الشيخ عليه هاي سمري إيمان الدمان ضد كشعب كصومالية قارن قرابه يسيا كسيو هذا مسوا الله بتو سواء شذي ودي سوا الله عبد الله غرشة أن أرضي ذا ذلك وحكة برتا الصومالية مرك الله أجو الصومالية ذا ذلك إن بابليشن كصومالية ذلك إن كتشوجة آد يا آد بيكل بدين هين بقول كيف ذلك وحكة برتا ومرك هذا رونا سد واحد آد يا آد ويرو سيرو بوينت سيرو سيرو سمتين وي مرك بلشدة إنت كلا الله أجو تا لفتي ذا نوا ظروفا عضو فربضن باكو قدامين أرضي ذا يددك حتى هتشعي لفتو ذو إنا وحبرتان صوتا اي ويراتي النمبر كاما استاتيستيكيس كو ويراتي أرضي ذاس اما يددك سوحبرن واي وحوي وقضبك للدون اما وحي النقان يساوك لي وحكم ذا ددكي وعمرك هروا هين دد مرك هروا وحبر شكسو جيري مدام لباتن سانا يوحك بضن باني دولد سومالي كجيرين dalka halka dadka halka yimaadaan oo u badan dad aan hata oo illiterate oo aan waxba qorin oo ku adag tahay hata qoraalka magacooda inay qoraan Soomaali ay ku adag tahay een states badan ba hata laftooda ardayda ama dhalinyarada dalka ay soo mareen waxa jirisay dhalinyaro barigi hore intii 2004 tii ka horeysay dadku iska xamaalan jireen wax wax baran jireen may jireen laakiin wixii ka dambeeyay waxa bilaabatay inay ardaydu soo badato sanad walba laba jaamacadaha soo gali jiray afar san sanadkan ugu dambeeyay aday badan oo Soomaaliyeed ba soo galay markaan ku qiyaasna gobolka Western Cape gaar ahaan intan Biafal area jaamacadaha ku yaala ilaa arday kontan ku dhow afarta ilaa kontan inta dhaxaysa ayaa wax ka barata which means waxa weeye sanadba sanad ka dambeeyay dadku waxay si fahmayaan wax badan ba waay si fahmayaan ardaydi dalkan hata laftooda ku barbaartay oo yar kan la keenay ba ayaga laftooda jaamacadii ku soo biiraya marka taasi way jirtaa laakiin waxaad mudadan wali nambarkii aad buu kale weyn yahay oo miisaanku isma leeka marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socda in dadka badankeedu ay ka soo baxaan locationiska iyo meelahan dhibaatooyinka ka taagan tahay oo ay jaamacadaha iyo waxbarashada ay ku soo biiraan insha Allah aqabada aan ku sheegay waxa kamid ah walaal ka hortaagay dadka waxa kamid ah koow dadka markii hore waxa basiciska oo waxbarashada ayaa u dhameystirnay oo ka ugu badan wax laga yaabaa inuu digsi dhexe soo maray digsi sare xataa uu dhigan waa talabaad ku yahay xataa iyagu soo maray xarooyinka wax soo bartay laftooda dhaqaale financial bachelor financial problems laftooda ayaa ka horimanaya oo ma awoodi karaan inay jaamacadii sii dhigtaan talabaad dhalinyarada dalkan oo maadaama ay ugu badan yihiin dalka dadka jooga dalkan dhibaatooyinka ugu waaweyn ay saxweeyay qof walba family uu ka yimid family giiba waa laga yaabaa halka wax ka baran lahaa waxay ku khasab ku noqonaysaa inuu xamaalo waxa uu soo saaray inuu family giiba dalkii uu kaga yimid oo u diro marka caqabadahaas iyo kulamida
أي جراء أو أرتيدا أمين دلني يرضى سوماليا ده دل كان يكون ولا هيستا. طبعا حجرا دلني سوماليا إن وحي كل اليوم إن دجاجنا ده إن تلوين كان تضمر إن وحنا شغال جيل كني أيوة بدين إن محل سلنا هاي جيل كوكب بدي دلني يرضى سوماليا. إن قرشو كل ده دت كسوماليا دلني يرضى إن دت كودن صقل أرتر دلني يرضى بدين haddii dhalinyaro u badan yihiin intooda badan waxay galeen location oo magaalada shaqo badan kama jirto in Soomaalida xitaa kuma lahan wax saasi badan oo Soomaalida wada ka wada shaqeyn karto dadka haday galeen meelihii ay ugu tageen dadkii dad baa joogay dadka nooc walba oo kala baxaan dad cawaan bay leeyihiin dad wax bartay bay leeyihiin nooc walba leeyihiin marka waxa ay dadkii South Africanka ahaa iyo dadkii Soomaalida ahaa isugu qabanayaan meesha caqabadaha ugu horeeya waxa kamid ah ruuxa dukaanka joogay Soomaaliga oo luqad garanayn iyo ruuxi South African ka luqad garanayo wadanka ku dhashay marka koowaad horta isfahan la'aanta halkaas ay ka imaataa marka labaad isfahan la'aanta waxa ka imaataa dad gangster ah ayaa jira wadanka jooga oo aad u dhib badan ruuxi baa loo imaanayaa baad baa la weydiinayaa Soomaalidana waad ogtahay madax adeeg weydiidaysa baadi waanu iga qaadi karaa iyo hadhow meesha waa isku dhacaya ninka uu weesan yahay hubu wataa ninka uu dilaya laakiin ruuxi Soomaaliga ama uu weesno hubu qaata iska daaya sharciyiisa oo heysta xitaa heer uu gaarsiisan inuu ku rajis garaysan karo hubu marka arrimo noocaas ayaa jiro arrimahaas ay isugu dhacaan hada maalinkii ugu dambeeyay muddo laga joogo laba maalmo waxa soo aasnay nin Soomaali ah waxyaalaha lagu dilay ninka markii lagaaga shakay easyga waa yaabaysaa tukaan buu ka soo tagay tukaan kale uu lugeynay intuu dhexisa lagu qabtay isbaar baa leeyahay uu diiday madaxa bad loo dhufto ninka hadduu isbaar lahaa inuu badbaadi lahaa baa laga yaabaa inkastoo waqtiga ilaahay ay meesha ka qoran tahay wamaa tadiri nafsun maada taksibu qada وما تدري نفس بأي أرض تموت وقت يعني الروح ماشي كل ما يكون كور من يوح وكسبنا يو لكن تحدر كي ذلك وروح ماشي كجرو أولو بها يا قرشو وانتهي دران إن بحاجتين إن حقا إن لقضاء ما ربتا من إسفان وائس وكل حقا إن ملسمين كرا إن لقاء عاوي وكال لك لقضاء وكالسي ما ربتا إن نرش كلي عادقا إن لقف الضامي waa la sameyn karaa oo waa la wadaaba hadda barnaamijyadaas hadda waxaa loo furay iskuul free ah meeshan hadda aan fadhinaba iskuul weeyaan dadka Soomaaliyeed baa lagu caawinayaa dad dhalinyaro ah ayaa isku xilqaamay inay dadkaas ku gaarsiiyaan luqadda ay dadka kula macaamili lahaayeen si free ah laakiin waxa caqabad ka taagantahay dadkii baan la helaynin ruux location buu ku jiraa locationka 30 km ayuu jiraa ama 50 km waxay u baahan tahay arrintaa in dadka ay u istaagaan oo dadka la dhaho janis aad ku imaataan meeshaas oo wax ku barataan hela sida igu soo gaadhay hadda ka hor xitaa waa la sameeyay meel lacag ah waa la furay macallimiin baa furtay markaas dadku waxa laga yaabaa inay ka cabteen lacag baa meeshan lagu dhigtay lacag ma haysano bal laakiin hadda dadku waxa u furan school free ama fees uu yar yahay oo wax yar ruuxa wax lagu bari karo laakiin dadkii baan wax barashay inaan diyaar u ahayn aad moodaa oo waddankan ay u imaadeen shaqo waxyaalaha ay ku maamahan waxa ka mid ah walad faqiir la yatafaqah ruux faqiir wax ma baran karo ان طبعا بلد ما دام البري لوكيشن مدى ان دت لو ديلو ان ما لا سمين كرا ان برامسيو ماركتا ان وعي جرين ام لا سمي برامسيو وعي جرين سي دلغرداسي ان لوغا مباديو ديلكا يو وحيابا لميد كاي نولش ادك يكون جيران بسم الله الرحمن الرحيم ورا القرش وحيابا بدنا لا سمي رمهانتي waxa kamid ah in dhalinyaradii laga wacyi geliyo qaabka locationka mararka qaar locationka hortare waxyaabo waxa jiro oo sometimes waxaan dhigi karaa sabab Soomaalida u leeyihiin tusaale ahaan dukaan alaabta taal waxay ku qiimeysan tahay $5,000 meelahaas lacadan dollar ahaan u bedelo waxa laga yeeyaa dukaanka saal xabo moos oo 20 cent يعني لعكير وحيا وح قيمة هذا يركو فديو إن دكان كي لقى ضفه ماشو دكان كوي يالو ودك كان مدوقة أمسا دك كان ميكس ميكس كوسوم أو يعني سكو جرك عدان كي مدوقة سكدا لين أمسا ما لو البو هذه لوكيشن دكان كو كوي يالو حال حب موسى على الضفة نينكي حبض موسى لقى ضفه وترى جرينا إن حبض اسم موسى لقى ضفه وسوعشته marku soo ciishto haduu kasoo hata qofkii urud uu ku daba gaaro oo soo qabto waxay sababaysaa inuu qofka Soomaali wasa garaneen ama dad gacan fudud ninkii dharbaaxay ku dhufana dadkii xaafada hal mar ku soo boobay dukaankii sidii lagu boobaa waxa maqleysaa marka dukaan la boobaa maqleysaa sababaha kan dambeeyna sababaha soo kaleeto inta badan waa oo dukaan wax laga dafaayo tan kaleeto dukaanka askar aamin hata ciidamo dad askar markii inta kasoo dhigato booliis aanay dhahayaan saas dukaanka ku dhacaayaan
waxyaabo badan oo riski Soomaalida ayaga sabab u yihiin waxyaabahaas ku dhacaan aniga san aaminsanahay oo qaladaadkaas ay ku imaadaan laakiin waa diin ma helaan dhalinyarada oo maanta aan buur jiro kale masuulnaaro barnaamijyo soo wada kala meheraan masjid jira urur arimaasi dhalinyarada ka caawiyo ilaa hadda aniga urur isku istaagay in la samato bixiyo dhalinyaradan location ka maalin walba lagu dilay shalay hadan inaan soo duugnay wiigii hore ugu yaraan saddex xaalad soo duugay maalin walba dadka way dhimanayaan urur ilaa hadda u taagan in dhalinyaradaas da'da yar oo maalin walba nafsadooda lagu xadgudbayo yani la dilayo dad u istaagay ilaa hadda ma aan arko laakiin rag dhalinyaro sida annagoo kaleeto dhalinyarada dacwad oo kaleeto ururada kaleeto waa laga yaabaa in waxyaabo badan ay ka geystaan oo yani baraarujin guud oo la sameynayo warnimayo haddii tuuga ee dukaanka soo gasho kaleeto ha la sameeyo qofkii ha is yani gacmaha kora iska u taago oo hadhaho waxaa waaye waan isdhiibnay bcaus maxaa yeele qofku waxaa laga yaabaa hoos hadda yesterday ninkii la dilaayo o kaleeto xoogaa dhaqdhaqaaq yaruu sameeyo gacantuu saas hoos u aadiya hoos dhulkuu fiiriyay dhulka markuu fiiriyey ninkii saasaa madaxa loogu toogtay wadnaha xabad loogu dhuftay waxyaabahaasoo dhan waa iska jiraan wacyi guud laakiin urur u istaagay ilaa haddeertaan in samatabixinta dhalinyaradaas la laynayo inuu baraarujiyo ilaa hadda ma arkaani maxamed nuurdiin dabcan dhalinyarada xagga waxbarashada way ku yidhihiin sababaha sheegteen waxaa ka mid a xagga dhaqaalaha waddanka waxaa ku nool ganacsata aad u fara badan oo soomaaliya oo dhaqaale aad u fara badan leh islamarkaana dukaamo waaweyn leh dhalinyaradu weli isku dayeen barnaamijyo noocaas si maaragta looga caawiyo dhanka dhaqaalaha maadaama waxbarashadu aad muhiim u tahay haddaan su-aashaa ka jawaabo haa hore umay dhicin laakiin sanadkan hadda aynu ku jirno bilowgiisii January ayaa dhalinyaro arday intay isu tageen kadib markii ay ku adkaatay inay sii waraan waxbarashadoodii iyo hamigoodii aad dalkan u joogeen ayaa waxaa dhacday inay samaystaan gole urur ay samaystaan organization oo organizationkaas oo matelaya ardayda soomaaliyeed ee gobolkan ku nool gaar ahaan Cape Town kaas oo u istaagay in ardayda laga caawiyo arrimaha waxbarashadooda especially financeka iyo institutionka halkaas oo arday badan ilaa 15 arday ay dadka somali communityga ku nool magaaladan Cape Town meelo badan oo kamid a sida Bellville Cape Town lafteeda iyo qeybo kale oo hoos yimaada magaalada Cape Town ay isu tageen oo ardayda laftooda ay dadkii dhexgaleen lacaga kasoo ururiyeen ilaa 15 arday in saamacadii sidaa lagu diiwaangeliyey waana waa the first timekii dadka soomaaliyeed ay ardayda u caawiyaan inta badan waxaa dhici jirtay in ardayda soomaaliyeed ay gacanta hoos dhigtaan hay-ada islaamiya iyo hay-ado kale oo gaalo ah iyo hay-ado kale oo laftooda United Nationska hoos taga kuwaasna markii ka caana yareeyeen ay arkeen communitygooda janiska iyo capacityga intaa leeg ay leeyihiin in ay u fududayn karaan ka caawin karaan waxyaabo kale ay uga baahnaayeen dadkan ajaanibka arrintaas aada bay u suurta gashay waanu wadnaa insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa ardayda intaa hadhay ee aan weli registrationkooda la dhammeyn in sida ugu dhaqsaha badan community somali community loo dhexgalo ayna ka caawiyeen insha allahu haddii aan barnaamij halka barnaamij kuma soo koobi karno dabcan haddii nolosha soomaalida waa laga sheekeynaya ama gaar ahaan dhalinyarada dhibaatooyinka la kulmaan laakiin dabcan dadka barnaamijka daawanaya kale wax lagaa dad dibadaha ama wadamada kale joogan yihiin balse sawir guud aysan ka haysan bal muuqaal ahaan meelaha ay ku nool yihiin oo kale sharaxaad bal aan jeclaa lahaa inaan ka helno si sawir guud ee dadku u helaan sida uu yahay iyo nolosheeda iyo qaabka uu yahay si marka looga sheekeeyo ay u sawirtaan guud ahaanba waxa meeshaasi ku jira iyo sida uu yahay bal maxamed ahe bismillah raxmaan raxiim xaqiiqatan waddankan horta muddaan joogay aniga haddii aan wax yar suureeyo oon weli laba u kala qaaday magaalada iyo tuulada horta locationka laidiin sheegay maanta dhan kusoo noqday afkeena waa meel tuulaa oo ka baxsan magaalooyinka caasimadaha ah ama magaalooyinka waaweyn dadka markay soo socdaan waxyaalaha lagu soo dhowo waxaa ka mid oo ani laigu soo yiri $1 baa South African looga shaqeeyaa haddaba waxba kama jiraan taas ninkii ku xisaabtamayo iyo ninkii hadda ani maqlayo usoo socdayba $1 iyo $500 midna loogama shaqeeya xitaa $300 isku dhigan loogama shaqeeya meeshan
dhalinyaradu waxay ku shaqeeyaan $200 $200 waxbadiin ay u taagan tahay meel ilaahay xaalkeeda ogeeyay riski ah dhalinyarada locationka ku jirto xaqiiqatan waxa haysta dhib badan meesha ay ku jiraan waa meel hal qolowad ka suureysan karta oo lahayn suuli musqul oo lahayn masaajid oo lahayn meel cunto lagu karsado meeshaas uu seexdaa shakhsiga meeshaas uu wax ku cunaa meeshaas uu ka shaqeeyaa alaabta uu iibinayo ama ruuxa uu ka iibsanayana daaqadu uga dhiibaa xitaa ruuxaas iyo asaga isma arki karaan cabsida jirta awgeed marka locationka xaaladiisu waa sidaas waxaan la kulmay arintii ugu yabka badneyd waxay ahayd nin igu yiri sanad kaamil ah kuma tukanin masaajid waxaan ku tukanayay gudaha meesha aan joogo ruuxaas xabsi wuxuu ku jiraa kor ka xiran xabsi kor ka furan buu ku jiraa ruuxa bini'aadankana xabsi hadduu ku jiro waad iska garan kartaa dhibaatada iyo waxa haysto waxaa soo haray dhalinyarada magaalada dhalinyarada meesha ka shaqeyso ee tuulooyinka haddaan weli dib ugu laabtoona ka dhammaanin meeshaasay ka shaqeeyaan ninkii ilaahay uu badbaadiyey waa laga yaabaa inay wax yar u ururaan wixii saas uu meel ku darsado laakiin ninkii ilaahay una badbaadinin waxaa laga yaabaa in marka horeba ay la baxda xabadda fagta horeba waxaa jiray dad iyagoo 3 maalmood joogay ku dhintay waddankan waxaa joogi jiray dad iyagoo muddo joogay ku dhintay waddankan markaan dib ugu soo laabtay magaalada magaalada dhalinyarada xaqiiqatan siday u shaqaynaysay aakhir waxay iska galeen jaamacadihii dadkii wax yaqaanay markay arkeen inaan waxba lagu keeni karin shaqo ruuxa bini'aadanka hadduuna maskaxda ka dhiididin wuxuu ka dhiididayaa dhabarka waxaan leeyahay waa fursad na soo dhaaftay dadkeena jooga south africa haddaan markii aan joognay soomaaliya aan dareemi lahayn dhibka ka jira qurbaha waxaan joog lahayn waddankeenna asagaan wax ka baran lahayn asagaan dhex taagnaan lahayn dadka jooga magaalada wax badan ma hayaan waxay u shaqeeyaan niman boosas ah nimankaas ayay la nool yihiin waxaa lagu siiyaa lacag aada u yar meesha guriga ruuxa uu degan yahay wuxuu ku kiraysanayaa lacag $100 jiifka uu ku jiifanayo cuntadiisana waxaa ku baxaysa lacag $150 ah meesha waxaa ku baxday $250 $50 baa usoo harayo ma familkiisu u diraa ma asagaa cuno marka barnaamijka saas weeyaan dhalinyarada iga dambeysaana iga dambeyn doonto waddankan wax yaalla ma lahan dhulkeennii hooyo wax dhaamana ma lahan meeshan keliya ma ahan meel walba waa laga soo cabanayaa maraykanka ingiriiska meel walba waa laga soo cabanayaa cabashadu way badan tahay waxaan kula dardaarmi lahaa dhalinyarada soomaaliyeed isbishaal kuwa waddanka ku nool waxbarashadiina xoojiya horumar waxaa lagu gaaray waxbarashada waxbarashadiina xoojiya rag waxay ku kala tageen waxbarashada culimada soomaaliyeed meeshana naloogu keenaa iyagoo muftiyiin culimo ah iyagoo diinta aada u garanayo ragga kale ee jaamacadaha ka soo baxayna meeshan ayay noogu imaadaan iyagoo aad iyo aad jaamacadaha wax uga dhigaya ama aad loo garanayo qorshe saas ayaa lahaa waa tahay dabcan mar haddii nolosha dabcan laga sheekeeyay sida uu adag tahay maxaa si leedahaa dhalinyarada way ku qasbaysaa in meelahaasi oo kale onesta ah nafsadooda ay geliyaan run ahaantii bismillahi raxmaan raxiim haddaan ku hormaray dhalinyarada locationka meelaha baadiyaha ka shaqeynayso run ahaantii noloshaas adag waxaa ku kalifaayo qofka waxaawaaye fuujar sameey oo nolol mustaqbal ee sameey nolol fiican sameey asoo isu dhahay waxyaabahaas o dhan muhiimadda waxaa waaye qofka nolol raadis waa noloshii waddankii soomaaliya ugu soo tegey nolol ka fiican uu raadinaya marka waxaan isdhihi karaa aniga run ahaantii dhibaatooyinka locationka wax lasoo koobi kara maa xaqiiqatan waxaad arkaysaa nin labo bil dhan aan qubaysana arkaysaa oo location ku jiro salaadiiba iska dhaaf salaad hortara haba sheeginba oo dukaamada locationka xataa way sii kala baxaan kuwa waxaa jiro musqulaha locationka ay ku yaalaan kuwaas waa falilaahi alxamdu ninkii helo waxaa waaye nololoo helay kuwa qaar waxaa waaye musqulaha banaankay ku yaalaan habeenkii maqribkii haddii la xiro dukaanka banaanka nin habeenkii furi karo habartiis yacni ee dhashay haba yaraatee ma jirto dukaanka hoosea laga xiraa ilaa biri 2 saac laga gaaro dukaankaas hoos ugu xirnaana that means waxaa musqul u noqonayso bac madowda oo ku yani saxaradiisii wixiis ku gudanaa soomaaliya inuu joogaa waxaa maqli jiray south africa waxaa waaye saxarada baca lagu gutaa laakiin waa yani nasiib waa run ahaantii dadka qaarna waxaa waaye nasiibkaasi filaan dadka qaarna waxaa waaye ilaahay waa ka badbaadiyaa musqulihii laakiin waa nolol aada u cakiran runtii oo aada halis u ah ilaahay ha ka badbaadiyo hadii aalan dhanka waxbarashadii iyo maaragta dhanka kale nolosha caadiga sidee
بسم الله الرحمن الرحيم وحان كودرا يا أنيجا هرتر دكان لليارة هذا لوكيشن مدو كجرو وحان لي هاي فملكة صومالية دكي يعني قفل بإهلو كصوتك وحول لي يعني إهل ذي أبان دكي إهل ذي هرتين وين ولا ذين حضرت أنا هدي حتى الدكان كي لوكيشن كشقيين يسام أكله هاد أكسو تكتت وحقيقة قف كاس وحواي ومر لي منا الدكان كاس ورزاق دي سوى قرنتها marka anuu waxaan maadaama rag dhalinyaro ay u badan yihiin 185 dadka South Africa oo ku nool qaasatan dhalinyarada runahaanti qaar badan oo iskuula soo dhameeyay jir xaqiiqatan aanay aan aqaano oo danta ay yaani in wax bartaan u saamix weysay waxaan leeyahay nima yahow ee buugii qalinka hala qaadso walaalkeen urdin uu sheegay ee nolol adeeg ah wax lagu barta xaqiiqatan qofka baahi Soomaalidu waxa waxyaabaha qaar dadka qaar waxay dhahan baahi wax lagu barta laakiin anaga Soomaali hadaan aan baahiyan wax ku soo baranay marka qalinka qaada ee location madaas emailahaas isku dilayo nin madaw oo gaan ah qoriga yaani wadnaha dadku u dhufalaha maskaxda u dhufalaha iska ga soo cararaan dhilaani inu waxaan ku dari lahaa dabcan kulliiba horta inta timid way timid wadankan oo hadda xaqiiqada ay haysa inta location ku jirtay inta magaalada joogtaba لكن أنت ما قنن ودنك ولي سو جارين أنت يعني أنا قاعد ولا حد لها وحد مودا إن دتك ودنك جو أي لها لين لبض إذا ولا لها لكن أنا وحن لها للا دتك ودنك ولي أنا سو جارين لكن أسو حيد حيدنا يصير ودنك أنكو سو جاري العين وتوحد وحن جعل الله وارد الله جعل الله دت مسلمين أيانا ولا لينا لكن مال وحب أول مي أنا الله جعلنا ماشان دبا يا يلو مش هو حب ميالان وحد عمر روح مال كده تصدق ودن كيسه هو يعصو جوا عرب بغاشة بغاش كيساس إسكيب سدو مش أن دتك وحيك قادان وحلا ده استرس أما ملح ورير دتك وحيكون ليه النال حقيقة أن الجش كين كرين أو إلهي الحال كده وجه هاي دتك اللي كيشي مذا ندي أنا وحبان قرقرني محمد رشاد وحبان كشفاء معيشة نظام كعينه يكون ليه بعد مدة مرك لصيف فيريو مرك أنت عيال كده لها دليل الصوماليات يكون الودن كالصومالي وحنديلا وحلا برتو لما يهو ماشي أجوكتين بها حد هتكو سوغنتين مال أمني أمن جرتو هدينا الصومالي أمني هنا هدى بصد أفريكا أمني معهن حقيقة داتك صوماليد أمني ومعهن لبكنا صوماليد لبك صوماليد نو إسكب بدن ياهي إلا وقته وصوب الله ديوات قرن إيسان صومالي وإن بدن بيسوهي ستي dadka Soomaaliyeed nabad baan ugu baaqayaa meel walba ay adduunka joogan waxaan leeyahay meesha aad u moodaan nimayo nabad inay jirto inaad taageertaan oo aad garab istaagtaan isaga tagtaan dulliga qabiil iyo waxyaalahan hadda waayaan dabla sheegsheegay gobol gobolka aba waxa soo dhaw waxba nooga faa'iideenayaan waxa wax noo faa'iideenay waxa weeyaan kitaabka Ilaahay inaan qaadano kuna qaadano ruux Allaah leeyahay ruuxina maamuli karo ama cizi iyo sharaf sidaan ku gaari karno iyo qaran waxa aad baad ma sitaa in طبعا هل برنامج لو برنامج وحلا من المسوق بكرندي ولا رشة كنا لو برنامج كأن نرشة من الصومال والسودافريكا
ودهنا برنامج كأنا كل شيء كيري للنوش سواء أنت زي تسوق القرين دونا تربات كانوا حاجة لك قالوا ثم كان عمل لك عليا لأن محمد عمر حسن محمد إرشاد كم عليه رقم إلى دنيا وكبرته إن ذلك كان سؤال في قرانا مقالة الكابتن سيدو كله إنه حنوم أحد عندنا دونا إن محمد حسين محمد وكم عليه رواز كوا أصلا كم إذا نحن سومالي ده كنا المقالة الكابتن ينور الدين الشيخ حسين وكم إذا دنيا ردا سومالي ده وكبرته جامعة ده إن كاب يونيفرسيتي إن جودة هما أنت يا ركشوك من دونا أنت البرامج كلا من كل من دونا وحنا كريت جينا أنا وعبد الله محمد أمين عبد الله قرشة سيدا ينوبت قليو كل من دبوا السلام على الله شكرا.